magalo xebeedka eel waxaa isaga barakacay dadkii deganaa intooda badana sababo dhowr ah oo ka mid tahay cabsi laga muujiyey dabeelle xooggan ee badda ka imaanaya iyo abaarta saameynta taban ku reebtay inta badan dalka Soomaaliya hab ugu darnaatay gobolka Nugaal. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday degmada Eel waxa uu golaha cusub ee deegaanka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii ugu dib ugu soo celin lahaayeen dadka ka maqan degmadaas. Saciid Dani ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay in guryaha Eel ay haawanayaan burburaan isla markaana dadkii deganaa ay ka maqan yihiin, taasina ay ka soo horjeedo bilicda ay lahayd magaaladaas qadiimiga ah. Wuxuu tilmaamay in degmada Eel inay jecel yihiin shacabka madaxda inay u dalxiistagaan balse xaaladda ay ku sugan tahay xilligan ayna suurtagal ahayn in la tago maadaama ay cillo tahay oo ay ka maqan yihiin dadkii deganaa. Degmo taariikhiya oo Soomaaliya oo dhan taariikh badan ku leh oo madax badan oo Soomaaliyeed oo weliba kuwa caalamiya noqday magaaladan ay dhashay sidaad ogtihiin. Waxaad ogtihiin Cabdiqawi magaaladan ku dhashay oo gaaray qof bini aadan oo Soomaaliyeed heerka ugu sarreeya uu gaaray inuu maxkamadda caalamiga madax ka noqdo. Waxaad ogtihiin magaaladan waxaa ku dhashay dad fara badan oo sidoo hadda dadka markuu u kala qaybsamay magac ku yeeshay oo degaano kale ka soo jeeda. Hadda magaalada tan waxay ahayd magaalo jamcisay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan aad uga xumahay guryihii quruuxda badnaa iyo dadkii aan meeshan deganaa inay maanta faaruq tahay, guryo fara badan dudusan yihiin. Golaha kare waxaa la rabaa inuu tusaale u noqdo magaaladan haybaddii iyo sharaftii lahayd inay ku soo celiso, inay noqoto magaalo loo dhan yahay, inay noqoto magaalo Puntland iyo Soomaaliyaba ay ku faanto. Runtii waxaa sharaf noo ah madaxda dalkan timaada waxay yidhaahdeen eelhana la geeyo. Madaxweynaha jamhuuriyaddu hadda u dambeeyey nasiib darro ciriiri waqtiyo haysa darteed wuxuu jeclaa inuu eel soo booqdo yimaado. Waxaan rajaynayaa inay magaalada tan noqoto meel kulmisa madaxda caalamka iyo kuwa Soomaaliyeed oo loo soo dalxiistago. Waxaan laga rabaa xadaaradii in lagu soo aadaa inaad muujisaan. Waxaan rajaynayaa dadka reer Geel ee xadaariga ahaa yaan taariikhdu inaga xumaanin, yaysan taariikhdu inagu xumaanin midnimadiina ilaashada, horumarkiina ilaashada, kala aragti duwanaantiinana ixtiraama. Ma diideyno inaad kala aragti duwanaataan, laakiin waxaan rabaa markay doorashooyinku dhammaadaan wixii lagu heshiiyey inay dhammaato. Waxaa ceeb ku ahayd Eel inay muddo ka badan kuwii degmooyin kale ee dib u dhacdo. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa tilmaamay in la kala aragti duwanaan karo dabeecadaha balse loo baahan yahay in xal laga gaaro si loo saxo qaladaadka dhaca waqtiga doorashada, isla markaana qof walba uu mas-uuliyad iska saaro sidii uu degmadiisa Eel ugu helin lahaa. Weli waan dareemi karnaa bulshadeennu inaysan u bislayn arrimahan, in arrimaha qabiilku weli saameyn ku leeyihiin waa dareemi karnaa. Kala aragti duwanaan aan ku dhisnayn sharci dhibaatu noo keenaya. Waxaan u baahannahay kala aragti duwanaanteenna inaan sanduuqyada codaynta ku kala bixinno. Qofka og inuu kalsoonida dadkan haysta in gacanta la taagay in lagu shubo wax farqi u dhexeeya ma leh, maxaa yeelay qof kasta ururka uu yahay wuu arkayaa meeshuu aaday, waana sax sida nidaamka ah. Qofna ururkiisa haddii uu urur kaleeto oo ka tira badan uu la gelayo inuu yidhaahdo ururkaasa wax la dhisaaya waa uu xaq buu leeyahay. Laakiin ururada nambarka badan haysta xaq waxay u leeyihiin inay dhisaan golaha, iyagaana xaq u leh. Degmada Eel ee gobolka Nugaal ayaa waxay ka mid tahay saddex degmo oo loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka qof iyo cod ah oo golo deegaan lagu soo dooranayo deegaan maamulkaasi Puntland. Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow, welcome Carwo Kheyraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Kheyraad. Kheyraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome Kheyraad Furniture. Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo qalabka yaala halkaas, quruxda iyo tayadooda qiimo aad ku farxayso. Kheyraad, kheyraad baad ka heshaa. Qalanjadaada dhexgeey qadi iyo koob iyo roog, wax kasta oo qol la keeno Kheyraad, kheyraad waa ku diyaar. Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska. Sharaxaada qudheeda Kheyraad. Kheyraad baa ugu sarreysa.
gabadhii qiimo sareyso halka ay ku qancayso qeyraad weeye ninko qulqul oo hadda gaar qeyraad qeyraad waa ballanteena macmiil ku soo dhawow xarunta dhexe ee qeyraad furniture ee ku taala dabka kasoorjeedka hotel dayax waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shada saaran